wararka saaka ka imaanaya qayb ka mid ah gobolada mudug iyo galgaduud gaar ahaan meelaha milishiyadka argagixisada al-shabaab ay ku sugan yihiin ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo in milishiyadku ay bilaabeen in dadka shacabka ah waliba dhalinyarada ay qafaalaan iyadoo ay uga gol leeyihiin in ay ku horiyaan dagaalka iyaga looga soo horjeedo kaas oo looga itaal roonaaday meelo fara badanna looga qabsaday warar kale ayaa jira oo ku saabsan in ay geeriyoodeen laba ka mid ah wiilasha uu dhalay horjoogi kaba ku tukaday oo ka mid ah milishiyaadka argagixisada al-shabaab kana soo jeeda degmada galcad ee gobolka galgaduud xog ayaan idinkaga haynaa halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa dhammaanba xogahaas inta aanan gudagelin isla markaana iyagoo dhammaystiran aan idinla wadaagin waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka sii sheergareysaan la wadaagtiin asxaabtiina si muuqaalku meel dheer uu u gaaro aan ku bilaabay wararka saaka aynu ka helayno qaybo ka mid a gobollada mudug iyo galgaduud gaar ahaan meelaha maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab ay ku sugan yihiin oo farakutiriska ah ayaa waxaa jirta wararka naga soo gaaraya in dadka ku sugan deegaanadaasi ay nala wadaageen in maleeshiyaadku ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay in dadka gaar ahaan dhallinyarada ay qafaalaan qaarkood guryaha ay kala baxaan taas oo u muuqata in ay doonayaan inay askareeyaan maadaama dagaalada ka socda gobollada soomaaliya looga itaal roonaaday maleeshiyaad fara badanna looga dilay sidoo kalena awooddooda lagu wiiqay meelaha ay bartilmaameedsanayaan waxaa ka mid ah goobaha dadku ay isugu yimaadaan amaba ku badan yihiin gaar ahaan dadka reer miyiga ah sida tuulooyinka iyo meelaha dadku ay ku kulmaan iyo baraagaha intaba wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ilaa dhowr qofood ay ka wateen meelo kala duwan markii baaris lagu sameeyeyna la ogaaday inay uga dan leeyihiin in ay dadkaasi dagaalka geliyaan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab maleeshiyaadka waxa ay ku jabeen sida aan ogsoonahay dagaalo badan oo ka dhacay gobolladan gaar ahaan mudug iyo galgaduud oo khasaaro badan lagu gaarsiiyey maleeshiyaad fara badanna looga dilay weliba gobolka galgaduud iyo sidoo kale gobolka mudug oo ugu dambeeyey howlgalkii 24 saac ka hor ka dhacay amaba wax ka badan deegaano ka tirsan gobolka mudug gaar ahaan kuwa hoostaga degmada xarareere oo khasaare fara badan maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab lagu gaarsiiyey oo ilaa 60 maleeshiyaad gaaraya halkaasi looga dilay horjoogayaal ay ku jiraan sidoo kalena ilaa 2 looga qabtay oo maxaabiis ahaan ciidamadu gacanta ay ugu dhigeen kadib markii ay maleeshiyaadka laga war helay in ay waxyaabaha qarxa kasoo dejiyeen halkaasi kuwa oo doonayay inay shacabka soomaaliyeed ku dhibaateeyaan marka aynu usoo laabano wararka sheegaya in laba wiil uu dhalay horjooge kaba ku tukaday oo maleeshiyaadka ka mid ahaa ay ku jireen maleeshiyaadkii ku geeriyooday amaba lagu xasuuqay deegaanka ceel qaboobe wararkaasi waa kuwo isisoo taraya inkastoo aan magacyadooda weli la shaacinin balse waxaa jirta in xogtaasi ay soo baxayso oo ah in labada wiil oo horjooge kaba ku tukada uu dhalay kana soo jeeda degmada galcad ee gobolka galgaduud ay ku jireen maleeshiyaadkii lagu xasuuqay howlgalkii ceel qaboobe ee gobolka mudug xaradheerana ka xiga qiyaastii dhanka koonfur 30 kilomitir haddaba waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa waana ku mahadsan tahay inaa halkan nala soo gaarto sii sheergarayo muuqaalka oo asxaabtaada la wadaag si muuqaalkani meel dheer uu u gaaro qaybta faallada ama commentiga aragtidaada waa inugula wadaagi kartaa iyo sidoo kale sida aad u aragto in maleeshiyaadka al-shabaab dagaalka ka dhanka ah uu halkiisa kasii socdo iyagana awooddooda lagu wiiqay.